kuna wanaagsan ku soo roda barnaamijkan ee ku soo gudbino xogaha kooban ee diblomaasiyadda ee caalamka aan idin dulmaro qaar ka mid ah xogaha diblomaasiyadda kooda ugu muhiimsan ee qaybtan aan idin ku soo gudbin doono Ruushka oo qabsaday hubka ugu ballaadhnaa ee dalka Faransiiska iyo dalka Ukraine oo ka cabanaysa dalka Faransiiska inuu ku qiyaameeyay hubka uu siiyay dalka Ruushka oo xoojiyay dulaakiisa military iyo duqeymaha dalka Ukraine karaan caasimadda Kiev wuxuuna uga digayaa Yurub inay isku dilaan dagaalka Ukraine. Mudaharaadyada ee dalka Faransiiska ayaa galay maalintii lixaad iyadoo ay sii kordhayso dhaawacyada ee askarta soo gaadhay dalka Faransiiska. Waxaa loo badinayaa inay horseeddo iscasilaad madaxweynaha Faransiiska Macron, goobmada laga soo saaray ururka iskaashiga Islaamka, shirkoodii dalka Sacuudiga ee looga hadlayay kubadda qur-aanka kariimka ah ee Sweden, iyo macluumaad kale u diyaar garoowa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska wuxuu ku dhawaaqay dhaawaca 45 ka mid ah ciidamada amniga iyadoo ay sii kordhayaan dadka lagu xidhay bannaanbaxani, waxaana bannaanbaxayaasha iyo rabshado ay galeen maalintii lixaad oo xidhiidha, taas oo lagu cambaaraynayo dilka askarta ee Faransiiska ay ku dileen wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Algeria. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska wuxuu xaqiijiyey inay ku dadaalayaan joojinta rabshadaha iyo soo celinta kala dambeynta, balse waxaa muuqatay in dhibaato weyn dalka ay ka jirto. Waxaana madaxtooyada Faransiiska ay ku dhawaaqday inay qiimeyn doonto xaaladda guud ee Faransiiska. Caawi fiidkii ee kala midowga garsoorka ee Faransiiska iyo bayaan uu soo saaray wuxuu ku baaqay in la joojiyo dhaqangelinta sharciga ee u ogolaanaysa ciidamada amniga inay toogtaan haddii ay dhacdo u hoggaansanaan la'aan tallaabooyinka amniga, iyo in la sameeyo hay-ad baaritaan oo madax bannaan oo la socota anshaxa amniga. Waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in la sameeyo hay-ad baaritaan oo madax bannaan oo la socota anshaxa amniga ee Faransiiska. Waxaa sidoo kale ururka garsoorka ee Faransiiska ay sheegeen in garsoorka Faransiiska uusan noqon mid la dagaalamaya dadka shacabka ee kacdoonka, islamarkaasna aan loo baahnayn inuu noqdo mid aan waxtar u lahayn joojinta rabshadaha iyo takooridda ay geystaan booliiska. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa qiimeysay dhibaatooyinka ee mudaharaadyada habeenkii shanaad, iyadoo ay sheegtay in 74 dhisme la gubay magaalooyin badan oo Faransiiska ah, halka sidoo kale 577 baabuur la gubay iyo sidoo kale 871 dab oo ka kacay wadooyinka waaweyn ee dalka Faransiiska. Habeenka hore, saraakiisha ee Faransiiska ayaa qirtay in la xidhay tiro maxaabiis oo kor u dhaafaysa 1,300, waana tiradii ugu badnayd tan iyo markii rabshadaha ay dhaceen talaadadii, iyadoo la raaciyo qaab dhismeedka tallaabooyinka amniga ee lagu xakameynayo dhacdooyinkani. Hay-adda amniga Faransiiska ayaa soo saaray amar u ogolaanaya booliiska Paris inay adeegsadaan diyaarada aan duuliyaha lahayn si ay u kormeeraan goobaha rabshadaha iyo dadka dhibaatada geysanaya. Wasaaradda arrimaha gudaha Faransiiska ayaa sheegtay in weli ay sii wado abaabulka 45,000 oo booliis ah iyo ciidamada jandamiri oo ay ku jiraan 70,000 oo booliis ah oo ka howlgalaya Paris iyo sidoo kale degmooyinka dariska la'a. Marka lagu daro xoojinta amniga ee magaalooyinka sida Marseille iyo Lyon iyo meelo kale oo dhibaatooyinka rabshadaha ay sii xoogaysteen, iyadoo taasi jirto, rabshadaha ka dhacay dalka Faransiiska ayaa hoos u dhac ku yimid habeenimadii Axaddii, inkastoo dhaceen dhibaatooyin kala duwan. Xafiiska dacwad ogaha gudaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in wiilka dhallinyarada ee la dilay u watay gaari kara ah subaxnimadii hore ee talaadadii, markaas oo ay joojiyeen ciidamada booliisa. Muuqaal la faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay laba askari oo isku dayay inay joojiyaan gaarigani kahor inta uusan midkood daaqadka ka toogan. Subaxnimadii Axaddii, duqa magaalada Lille Rose ee koonfurta Paris ayaa sheegay in kooxaha rabshadaha ay gurigiisa u soo dhaceen waa berigii. Waxaa bartiisa Twitter-ka uu ku sharaxay duqa magaalada Lille Rose in waxa dhacay ay ahaayeen isku day dil ah oo fulaynimo ah oo aan la soo koobi karin xil uu ku sugnaa aagga dowladda hoose ee magaalada uu degan yahay. Dad ku dhow saraakiisha booliiska Faransiiska ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in xaaskiisa ay ka dhaawacantay jilibka, halka mid ka mid ah labadiisa wiil uu sidoo kale soo gaadhay dhaawac fududi. Garsoorayaasha Faransiiska ayaa sheegay inay wajahayaan ciqaab aad u adag kuwa lagu tuhmayo inay qayb ka yihiin qaswadayaal rabshadahani. Adduunyadani ee maalin binnin ka qoslinaysa, iyadoo toddobaad ka hor Faransiiska uu gowsaha ka qosliyey kacdoonka Wagner Group ee Ruushka, maanta Ruushka wuxuu taageerayaa dadbaxayaasha dalka Faransiiska. Warbaahinta dalka Ruushka ayaa diiradda saartay iyadoo ay taageero u muujinayso dalka Ruushka kooxaha dadbaxayaasha ee Faransiiska, waxaana ay ugu yeedhay kooxo xoriyad doon ah.
waxa sidoo kale ruushku ay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka faransiiska inta lagu guda jiro qalalaasaha ka socda iyadoo ruushku ay ugu yeedhay caasimadda faransiiska inay tahay meel aan ammaan ahayn oo aan degganayn dhinaca kale warbixinada kale ee caalamkana iyadoo dalka ruushka toddobaadyo aysan duqeymo ku qaadeen caasimadda ukrain waxay dib u bilowday duqeynteeda kiyev ee caasimadda ukrain halka dhinaca kale ukrain ay cambaaraysay diidmada inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ukrain dmitri kuleba wuxuu sheegay in diidmada dalkiisa inuu xubin ka noqdo gaashaanbuurta NATO ay noqon doonto ismidaamin yuruba ciidamada cirka ee dalka ukrain ayaa ku dhawaaqay inay fashiliyaan weeraro ballaadhan oo cirka ah oo ruushka uu ku qaaday kiyev kadib laba toddobaad oo ruushka uusan wax weerar ku qaadin caasimadda ukrain ee kiyev tan iyo markii ay dhaceen kacdoonka kooxda wagner group gudaha ruushka iyadoo saraakiisha ukrain ay sheegeen inay ka hortagtay tiro ka mid a gantaalada kleber oo ruushka uu ka soo tuuray maraakiibtiisa ee dhinaca badda madow subaxnimadii axaddii iyadoo sidoo kale qayb ay ka ahaayeen diyaaradaha aan duuliya lahayn ee iiraan ay soo saarto ee shahiid madaxa maamulka militariga madariga ee kiyev ee caasimadda ukrain ayaa intaa ku daray in difaacyada ukrain ay u suurto gashay inay soo ridaan qaar ka mid a gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliya lahayn ee ruushka u adeegsaday halka qaar kale aysan suurtogelin waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo aan la shaacin khasaaraha ka dhashay iyadoo dhanka kale dhinaca xaaladaha dhulka madaxa shaqaalaha guud ee militariga ukrain uu sheegay inay ciidmadoodu iska caabiyeen weerarada ruushka uu ku qaaday jidaha hore ee makhmud iyo guud ahaan bariga ee dagaalka ka socda halkaas oo ciidmada ruushku diiradda ay saareen weeraradooda ee dhinaca dhulka iyadoo sidoo kale ruushka uu sii wado dagaalkiisa ee furimaha sabaroshiya iyo kharison ee koonfurta ruushka ayaa uga digay iskudayada ee ukrain ay ku weerarayso sabaroshiya oo ay ku taallo xarunta ugu weyn ee nukliyeerka ee yurub oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dalka ruushka waxaana saraakiisha ruushku ay ka digeen in dalalka yurub aysan sabab u noqon isku dhac dagaal oo u dhexeeya ruushka iyo dalalka yurub oo ka dhaca dagaalka ukrain dhanka kale dalka ruushka ayaa sheegay inuu qabsaday baabuurta gaashaaman ee dhowaan un dalka faransiisku ay geysay dalka ukrain shabakadda ruushka ee ridhifka ayaa sheegtay in ciidamada ruushka taabacsani ay gacanta ku dhigeen tiro ka mid a taangiyada AMX-10 ee faransiisku uu soo saaro oo uu siiyey ukrain intii lagu jiray dagaal culus oo ay galeen ciidamada ukrain gobolka sabarashiya waxaana arrintan ay ku soo aaday iyadoo saraakiisha ukrain markii ugu horreysay ay si toos u cambaarayeen in hubka ee faransiisku ay siisay aysan ahayn kuwa waxtar u leh dagaalada taas oo kor u qaadaysa tuhunka ay ka qabeen wadaageeda ee NATO iyo yurub in faransiiska aysan daacad ka ahayn dagaal ka dhana dalka ruushka siday sheegtay shabakadda almaydaan ee ka soo baxday dalka lubnaan taliyaha ciidamada ukrain ayaa laga soo xigtay isagoo ku sifeeyey baabuurta dagaalka ee faransiisku ay soo saarto ee AMX-10 RC inay yihiin kuwa aan macquul ahayn weeraradooda oo sinaba aan lagu talagelin taliyaha ukrain ayaa sidoo kale sheegay in 4 askari oo saarnaa ay ku dhinteen sababtoo ah gaadiidkani gaashaaman oo ilaalintoodu ay aad u yar tahay ee dhinaca shaqaalaha tani waxay timi kadib markii madaxweynaha ukrain valadimir zelenski iyo wasiirka difaaca ee ukrain ay uga mahad celiyeen madaxweynaha faransiiska inuu u diray baabuurtani gaashaaman dagaalka ukrain AMX-10 RCS ayaa la sheegay in la geeyey dalka ukrain bishii abriil ee lasoo dhaafay gaadiidkan oo lagu talagalay sahanka iyo weerarada goobaha cadowga waxaa lagu waramayaa inay ku fashilmeen ujeeddada ee loo qorsheeyey siday sheegeen saraakiisha ukrain wasaaradda difaaca ee faransiiska ayaa hore ugu faantay in baabuurtaasi ay ilaalin doonaan hubka fudud iyo sidoo kale shaqaalahooda mid ka mid a taliyaasha guutada ayaa sheegay in hubkooda khafiifka ah ee baabuurtani maaha kuwa faa'iido u leh weerarada safka hore taliyahani oo soo xiganaya qiimeynta hal dhacdo wuxuu sheegay in firirka ee madfaca 152 mm ee baabuurtani faransiiska uusan dhaafin gudaha gaadhigani nasiib darro waxaa dhacay halkiis oo shaqaalaha gaadhigani saarnaa ay ku dhinteen sidoo kale waxaa dhacday in madfaca gaadhigani uu ku dhacay agtiisa rasaastuna way qaraxday ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP jimcihii gaashaanle oo saraakiisha ukraina kaamirooyinka iyo qalabka wax lagu fiiriyo aad ay u wanaagsan yihiin laakiin nasiib darro waxaa jira hub khafiifa oo aysan macquul ahayn in loo isticmaalo safka hore ee weerarada ka dhanka dagaalka sida ruushka
ايو شاقي سركالك اي يوكرين مارك لغاسو تاغو هوبكا قفيف كا تليا يوكرين ايا شاقي نبابورتا غاشامن اي فرسيسكو بحيي AAMX-10RC اي سيدو كليليهين لباتوين مكاني كادا ما داما لغو كحين دونو ودوين قرداجيحا تاغالك روشكا انا نودر نبابورتا ني تاغالكا سي اي بربوريان وحانو عرقنا انا يتايمدان معقول عين وان لو بحانين صابتو وحي خطر كو تاي كليا شقاليهن اي كسو حيكت AFP سرقالك كترسي يوكرين تليا يوكرين اي انتا كو داري ان هال بيل او تابر عيد مدو يوكرين اي كو قاتين دالك فرانسيسكا اي او اكي ميد خسارا وحانا خطر اي كو جران قلب كدقالك الكتروريكا اي دالك روشكا ورانتي دودبات كني شركة دفاع دالك روشك اي رستك وحي شعقا قادي اي روشك او بلابي شيلك عصوب اي هاوب كدقالك الكتروريكا si looga hortago madaficda taangiyada dhinaca kale xadii ururka iskaashiga islaamka iyo ku baaqay in la qaado talaabooyin wadajir oo looga hortagayo inay soo noqnoqdaan kubidda quraanka kariimka waxayna dalbadeen in la raaco sharciga caalamiga ah ee joojinaya cid kasta oo qaadanaysa talaabooyin oo nacayb diimeed ah warmurtiyeed ka soo baxay ururka iskaashiga islaamka ayaa yimid kadib shir degdeg ah oo isugu yimaadeen ururka iskaashiga islaamka oo xubno ka yihiin kontan iyo todoba wadani ururka iskaashiga islaamka ayaa bayaan u soo saaray ku sheegay in xogyaha guud ee ururku ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah inay qaataan muuqaf midaysan iyo tallaabooyin wadajir ah oo laga hortagayo soo noqoshada dhacdooyinka ee ka dhaca quraanka kariimka iyo aflagaadada ee nebi maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee